aniga oo ku hadlaya magaciin waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa madaxweyne Saciid Dani madaxweynaha Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayo xubnaha golaha shacabka ee dawladdaas oo aan filayo intii aqalkani dhisnaa inuuna madaxweyne Saciid imanin magaalada Xamar oo ay tahay maanta waqtigiisii ugu horeeyay muddada inagu aynu jirnay ee madaxweynaha noqday isagu u yimaado aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa oo aan u soo dhaweynaynaa isaga iyo waftigiisa inta haddaan idhaahdo si kooban waxaan u bixinayaa warbixin kooban oo aad u kooban mudane madaxweyne aqalkani wuxuu jiraa waa 3 sano iyo waxaan filayaa iyo 7 bilood muddadii uu jiray waad garan kartaa waa aqal cusub waa nidaam inagu cusub guud ahaan hase yeeshee iyadoo xaaladaha dalka jiraana ay yihiin kuwa caqabado badan leh waxa uu ku dadaalay inuu kaalin fiican ka qaato oo wax qabadkiisu bixiyo aqalkani wuxuu matalaa oo dastuurku si toos ah u sheegaya dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka wuuna ku dadaalay inuu ku shaqeeyo arintaa inkasta oo caqabado fara badani ay jireen oo ayna si sahal ah yani waa nidaam inagu cusub federaal baan qaadanay oo inagu cusub dawlad kasta oo adduunka oo federaalihi waa qasab inay 2 aqal yeelato oo waliba 2 aqal uu mid toos mas'uul uga yahay dawladaha xubinta ka ah dawladda dhexe aqalkani kolka intii dadaalkiisa arintaa uu ku dhaqaaqay waxaan filayaa 21 sharci ayaa aqalkan soo gaadhay 21 kiiba wuu ansixiyay maanta ma jiro sharci aqalkan yaala oo aan la ansixin ma jiro sida badan in sidaan u shaqeynayna baarlamaankan waxa marka hore xukuumadda dabcan samaysa shuruucda 9% kama maqna in aqal kastaaba uu sharci soo sameeyo dalkan uu arko inay waxtar u tahay marka xukuumaddu inta badan annaga shuruucda naguma soo bilowdo inkastoo wax diidaya ayna jirin laakiin sharci kasta wuxuu ka soo bilaabmaa golaha shacabka marka ay ansixiyaan ayay noo soo gudbiyaan annaguna markaasaan ka howlgalnaa laakiin ilaa maanta inta sharciga naga soo gaartay 21 sharci weeye 21 kiiba waa ansixinay uu naga gudbay waliba sharciga waxaanu ku celinaa annagu kolkaanu dhamayno golaha shacabka oo macnaheedu yahay iyaga ayaa u gudbiya madaxweynaha si uu madaxweynuhu u saxeexo looguna gudbiyo faafinta rasmiga ah sharci si uu u noqdo ilaa kolka hore sharci qabyaa weeye intuu ku jiro baarlamaanka ama aqal sare ha ahaado ama golo shacbi ha ahaadee waa sharci qabya ah marka uu madaxweynuhu saxeexo ee uu faafinta rasmiga ah galo ayuu yahay sharci uu noqonaya marka intaa waxaan kaga baxayaa yani marka hore yani aqalkani muddadii uu jiray yani hawluhu qabtay waxaa ka mid ah
khilaaf jiray dowladda xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkani wuu isku dayay inuu khilaafkaa xalliyo wuu isku dayay dowlad goboleedyada waxaan u dirnay wufuud dowlad goboleed kasta aan ku weydiinayno su'aal odhanaysa markii ay samaysteen madashii aan leenahay oo yidhaahdeen wada shaqayntii xukuumadda dhexe waa hakinay waa joojinay maxaa idinku kallifay inaad sidaas samaysaan waxaan u dirnay wufuud dowlad goboleed kasta wafdi baan u dirnay way keeneen laakiin waxaan ka xumahay arrintaasi ma dhaqangelin ma fulin ma ay fulin waa arrin yani taagan oo halkaa waxaa ka soo baxaya laba meelood labadaba aqalkan yani xukuumadda dhexe amaan idhaahdo xukuumadda dhexe garawsho sidaa samaysiin dowlad goboleedkuna ma ay siinin oo ma ay baawargarayn waxaanan maanta aad adigu nala joogto aan soo jeedinayaa arrintaasi aqalkan hadda waa bilow kan hadda aan joognaa waqtigiisii waa gabagaba wuu dhammaaday laakiin mustaqbalka haddii aynu mar ahaanayno federaal waa lagama maarmaan aqalkani inuu doorkiisa qaato ood aqoonsataan ood imbaawargaraysaan lagama maarmaan weeye waxaan isleeyahay waxoogaa dhibaatooyin yaryari way jiraan oo ah annaga iyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla khilaafkaasi waa maxay salkiisu khilaafkaas salkiisu waxa weeye yani sharci baan rabnaa inuu socdo laakiin dhinac kale waxaad moodaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay oo hadda shuruuc bay ansixiyeen oy gacanta ku hayaan noomay soo gudbin waxaa u sababa oo la sheegayaa qodobka 47 ee dastuurkan oo odhanaya sharciga doorashada iyo axsaabta iyo diiwaangelintooda waxaa xeer ka soo saaraya golaha shacabka xaq bay u leeyihiin ma diidanin xaq bay u leeyihiin inay sharci xeer inay soo sameeyaan xeer biil inay keenaan waa labada aqalba xaq bay u yeelanayaan laakiin maxaan meesha ku jirin oo ina xaq u lahayni waxa weeye de ansixintu waxay u baahan tahay baarlamaanku sharci kasta oo la sameeyo oo qabyaa baarlamaanka ansixiya baarlamaanka Soomaaliduna waa laba aqal marka arrinta ay istuseen guddoonka aqalkaasi waxaad moodaa samayntii ay soo diyaarinayeen sharciga wuu siinayaa dastuurku laakiin meesha gafku ku jira waxa weeye de sharciyeyntiisii keligood ma laha labada aqal baa leh baarlamaankaa leh baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay arrintaasi waxaan rabnaa in garawsho lala yimaado oo ay noqoto haddii xeer oo labada aqal mid soo sameeyo xeerkaasi qabyo weeye ansixintiisu waxay u taallaa labada aqal mid gaara uga taalo taana intaasaan kaga baxaya ma yani waxa weeye madaxweynuhu oo ballan buu leeyahay waqtiga inaan baaqaamino ayuu u baahan yahay loo baahan yahay waxa weeye hadda waa bilow waxa kaliya ee aqalkani uu rabaa waxa weeye si wada jir ah dadka Soomaaliyeed
gaar ahaan siyaasiyiinta maanta halka hore joogta guud ahaantood hadda ka horna waynu soo jeedinay aqalkani wuu soo jeediyey oo bishii Juun 9keedii waxaan shir ku galnay Zoom waxaana yiraahdeen oo waxaan soo jeedinay tala ah in shir la isugu wada yimaado kolka shir heshiis lagu wada yahay in doorashadu yani wax heshiis lagu wada yahay doorashada ku soo baxdo wali aqalkani wuu aaminsan yahay sidaas uu aaminsan yahay waxaan idinka codsanaynaa inaydun si wada jira heshiis lagu wada yahay la isugu yimaado ee aan cidina cid ku riix